waxaa la soo gabagabeeyay koobka qaaradda qaramada afrika oo ka socday dalka kamaruun senegal ayaa ku guuleystay koobka qaaradda qaramada afrika kadib markii ay kaga adkaadeen gool kulaad 4-2 xulka qaranka masar xulka qaranka senegal ayaa waxa uu dhigay taariikh cusub waa markii koowaad ee uu ku guuleysto koobka qaaradda qaramada afrika inta uu socdo koobka qaaradda qaramada afrika ay ku guuleysteen xulka qaranka senegal inay ku guuleysteen koobkoodii koowaad oo ay kaga adkaadeen xulka qaranka masar gool kulaad 4-2 kadib markii ay ciyaarta 90 daqiiqo ay ku soo dhammaadeen gool la'aan eber iyo eber ah ciyaarta qaybtii hore waxaa gool kulaad dayacay sadio mane daqiiqadii 7-aad gool kulaad loo dhigay xulka qaranka senegal senegal ayaa waxa hogaaminayay xiddiga caalamka dab yaraan ka shidin sida sadio mane sadio mane ayaa inta uu koobku socday muuqaal uu iska duubay waxa uu fariin u diray labada ciyaaryahan ee ay saaxiibka yihiin isku kooxda ay ka soo jeedaan maxamed saalax iyo keita kadib markii uu sheegay muuqaal uu iska duubay sadio mane ayaa waxa uu ku sheegay inuuna la ciyaari doonin laba kooxood la ciyaara inayna suurtagal ahayn uuse u sheegayo labadiisa saaxiib inay kulmi doonaan labada kooxood mid ka mid a iskugu iman doonaan finalka kagana adkaan doono gool iyo eber oo kaga guulaysan doono xulka qaranka senegal xulka qaranka masar ayaa soo bandhigay ciyaar qurux badan intii koobka uu socday se kumay guuleysan koobkan inay qaadaan sadio mane ayaa ku guuleystay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa koobka qaaradda afrika ama xidiga koobka qaaradda afrika intii koobkan qaaradda afrika socday dawadeel markaan intaa kaga imano koobka qaaradda qaramada afrika waxaa dhacay ciyaarihii ugu adkaa ee horyaalada yurub ay ciyaar aada u adagii ku dhex martay naadiga barcelona iyo naadiga atlantico madrid kulankan oo ka dhacayay garoonka camp nou ee barcelona ayaa la soo baxday ciyaar qurux badan kadib inta uu leylinayo tababare xavi hernandez kulankii caawa ayaa waxay soo bandhigtay barcelona ciyaar aada u qurux badan waxayna kaga adkaadeen naadiga atlantico madrid 4-2 way adkayd in kulankan caawa ay 4-2 kaga adkaadaan naadiga atlantico madrid oo ah naadiga ugu adag horyaalka halka ay hogaanka u haya horyaalka laaliigaha diego simeone uu hogaaminayay atletico madrid ayaa waxaa lagaga adkaaday 4-2 kulanka caawaya barcelona waxa wax weyn ka bedelay ciyaaryahanka ay dhowaan la soo wareegeen ee adama traure halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga iftiin somali tv intaan iskugu imanno barnaamijkan barnaamijka ku xiga saas iyo nabadgelyo.